deegaanada iyo tuulooyinka hoosimaada magaalada Seelay xarunta gobolkaasi Salal ayaa waxa si aad ah looga dareemay xuska sanad guuradii 40-aad ee ka soo wareegtay gooniskutaaga qaranimada Soomaaliland ciidamada kala duwan ee qaranka Soomaaliland ayaa waxa sameeyeen dowladus ballaaran ay ugu diyaar galoobayaan maalinta qaaliga ah ee 18 May sidoo kale bulshada kala duwan ee ku nool magaalada Seelay ee xarunta gobolkaasi Salal ayaa waxa u diyaar galoobay xuska 18 May ayaa waxna kormeer ay ku soo mareen jasiirooyinka Saadiin iyo Eebeed kuwaas ku aanah gobolkaasi Salal imika ilaa 12-kii oo joogno gasiirada Saadiin ee maxaan ku dhawaayay gobolka Salal caanka ku yahay ee nicmadu fadhido ee degmada Seelay ay haweenka waxan mahad celinaya Ilaahay inaa abuuray markii hore ee nicmada ay nasiyay iyo mahad leh Ilaahay inaa nicmada ay nasiyay baa mahad leh dhamaanteena ku shukrino state to may waan goonistaag waxaan u leeyahay dadweynaha meel kasta jooga nabad iyo bashbash iyo barwaaqo ku ciida maanta waa maalin ciida qaranimadeena Soomaaliland waa maalinta la soo noqoteen saaki 6 ilaa 12 duhurnimo gasiirada Saacadiin oo ka kaamida gobolka Salal waxaan hambalyaha ugu direynaa Axmed Maxamuud Siiraayo iyo madaxweyne ku xigeen si kastaba arintu haatay diyaar galowga loogu jiro xuska 18 May ayaa sidii ugu sareysa uga socotay magaalada Seelay xarunta gobolkaasi Salal iyadoo bulshada Seelayna ay maalintaas ay si weyn isugu diyaarinayaan xuska sanad guurada 40-aad ee ka soo wareegtay gooniskutaaga kan jamhuuriyadda Soomaaliland.